السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عن ونكسن داود يا الملك ستون دقت داود ونيسان كسر الواد برهمش كا حقو قال أو أن كو إيجي إنه وردك دقه أو هذا الصواب حي أو شيء جي إن رئيس الوزراء هو ودن كا بريتن بورس جونسون حال دي سو أي تهاي متك سيدر رئيس الوزراء أو شلي إسبيتال كلا نجاي أي هذا وردك صواب حي وح أي شيء جي إن رئيس الوزراء لو جد بي قيبت دق دق أه حال دا هلست أهدتك أقباه لجيو إسلام مركانا هذا ورر صباحي يا وحى الشيغيان إن مربا مركدن بيسا حالدو أي سيسو تريسو أي كسو تريسو هذا با سي آن وح بدن الرماها سي وغو أغانو إسلام مركانا أرنتا دادك الصوماليات أن ولسو عسينو أي وحى نجعل هاي بل إن أرنتا سي أن وح كوي دي يقابك أي كتمت إيو حالدو هالك أي مريسو إنجينير أحمد ورسامي أبتدون oo alaaba ka faalooda arrimaha ee caalamka iyo kuwa gudaha ee engineer Sodow maxsad Mohamed waatahay ee xaalad degdeg ah hadda soo baxday oo la xiriirta cudurka coronavirus ka waxa ay warbaahinta waddanka Britain ay hadda gudbinaysa in ee ra'iisul wasaaraha la dhigay in qaybta gargaarka degdegga ah oo xaaladiisuna ay ka sii xumaatay ee waxana jirtay in COVID-19 bari ka hor laga helay cudurka coronavirus ka oo dad badan waddanka ay ugu geeriyoodeen ee shalay ay ahayd markii isbitaalka la geeyay maxaa soo kordhay salaamaya ee wax kala salaamaya ee dawadayaasha qaybaha qayaha leh ee barnaamijkan ee ku xiran mar walba ee runtii wariga hadda soo dhacay wuxuu sheegaya prime ministerki waddanka ingiriiska Boris Johnson in la geeyay meesha gargaarka degdegga ah ama se loo yaqaan ICU intensive care unit ka in la geeyay ee shalay ayay ahayd markii loo dhaadhiciyay xagga isbitaalka oo hoygiisa laga kaxeeyay ee maxamed uu ay maalmahanba xaaladda Boris Johnson waa kasoo dareysay wararka inkastoo ay magaraysa aan dadka si fiican loola socodsiinayn loo ahaa haddana ay weli leeyihiin waa si taxadar ayaa loo geeyay meeshan balse wararka soo ma taqaana marka aad fiiriso waxyaabaha soo baxaya waxaa kuu soo baxaya in xaaladiisu ka sii darayso inay magaranaysaa markii horena la yiri guriga ha ka bixin kadib markii xaaladdu ka sii dartay oo waxaa lagu sheegay qufac fara badan waxaa la sheegay inaanse neeftu si fiican uga soo baxayn xalal loo dhaadhiciyay isbitaalka waa sida ay dhakhaatiirtu kula taliyeen waxaa haddeertaana warka degdega soo baxa u sheegaya in intensive care-ka la siixiyey taas oo macnaheedu uu yahay in xaaladiisu aad iyo aad ay u xuntaa prime ministerka waxaan rabaa inaan mar labaad bal dadyogu na daawanaya aan xoogaa update gareeyo prime ministerkani saddex bilood waxaan ka badnayn ayuu xafiiska joogaa hadda ayuu doorasho kusoo guuleystay howlo badan baa u yaalay oo ay kamid tahay ballanqaadka uu sameeyay ahayd inuu waddanka ingiriiska yurub ka saaro balse xanuunkan coronaviruska oo caalamka oo dhanba aafeeyey dad aad iyo aad u fara badanna ingiriiska ay ku dhinteen oo ilaa 5,000 dad gaaray haddaysaba ka badneen waa tirada la og yahay iyo tirada maaratay la sheegayo iyo tirada runta barwalba kala duwan yihiin waxaa muuqata in uu prime ministerki oo ah ninka hoggaanka dalka gacanta ku hayay ay isaga laftiisa uu soo riday xukunkii cudurkii coronavirus taas ayaana kaliftay in hadda intensive care-ka la dhigay intensive care-ku waa meesha gargaarka degdega ah waa meesha qofka uu isagu isu talin karin oo u badan tahay inaysan neeftu kasoo baxaynin inay magaranaysaa u baahan yahay qalabka in lagu xiro inkastoo dawna istra wararka soo baxaya ay leeyihiin saas xaaladdu ma aha taxadar keliya baa loo geeyey laakiin galabta markii ay bixinayeen warbixinta maalinlaha ah ee dowladdu bixiso prime ministerka waxaa matalayay Dominic Raab xogayaha arrimaha dibadda ah kaas oo maalin hore ku wareejiyey prime ministerku awoodda hoggaanka dalka inta uu isbitaalka isagu ku jiro inkastoo haddana lahaayeen isbitaalka ayuu wax ka xukumaya balse waxaa muuqata inuu mar hore awoodda wareejiyey waxaa muuqata in magaranaysa Dominic Raab uu yahay ninka haddeertaan magaca prime ministerka wax ku wada waxaa kaloo muuqata waddankan ingiriiska caadi ahaan waxaa jira wax la yidhaha deputy prime minister ama ku-xigeenka prime ministerka ma uusan magacaabin oo ku-xige meesha ma jirin taas ayaa keentay in maaragtay ay matalaan Dominic Raab uu prime ministerka matalo waxaa kaloo maxamed oo jira war galabta mar la weydiiyey Dominic Raab mar la weydiiyey markii ugu dambeysay ee prime ministerka wada hadlaan
wuxuu sheegay sabtidii inay isugu wardabaysay. taasu waxay caddaynaysaa ama muuqayn ay bannaanka soo dhigaysaa, maadaama uu leeyahayba ninka uu ku wareejiyay xilka sabti baa isugu kaay wardambaysay maadaama uu leeyahay. taas waxay muujinaysaa in prime ministerku xaaladiisu aad iyo aad ay u liidato, sababtoo ah hadday shalay oo xadaayo wada hadli lahaayeen, hadday sidaa ay sheegayaan uu sarirta wax ka xukumayay, waxay wada hadli lahaayeen maanta oo isniida ayay wada hadlayeen. balse waxaa muuqata prime ministerku in aanu marnaba una dhoweynba meel uu ama wax xukumo ama uu dal hago. taasuna ay macnaheedu tahay in doodo ay hadda bilaabanayaan, intee in lagayo intensive care ku jiri karaya wadanku prime minister cusub ma u baahan yahay. su-aalahaas ay isweydiintoodu ay wariyaashu runtii haddaba bilaabeen in laga hadlo. maxamed, waa tahay, laakiin markaad eegtid hadda warbixinada soo baxaya, waxaa la leeyahay xogayihii arrimaha dibadda ayaa shaqada sii wadi doona, ra-iisul wasaarahana Boris Johnson, maadaama hadda inta wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu weli miyir qabo, waxay xaaladu noqon doontaa in wixii hadda ka dambeeya ay arrintu ka wareegto oo dhinacaasi iyo xukunka iyo talada xogayaha arrimaha dibadda uu sii wado oo si rasmi ah ku-xigeenka u noqdo. marka xaaladda marka la eego ra-iisul wasaaraha, warbaahinta maxaa ay leeyihiin hadda xaalkiisu wuu u yahay, ilaa iyo inuu miyir qabo iyo in xaaladiisu ay miyirbeel tahay, maxaa la leeyahay, maxaa laga sheegayaa? maxamedow, erayga ah prime ministerku waa miyir qabaa waa wax ku tusaya ama muujinaya inay marxaladu marxad aad iyo aad u adag uu prime ministerku ku jiro. sideedana intensive care qofka marka la geeyo, qofka intensive care-ka la geeyo waa qof aan miyir lahayn, waa qof aan isagu iscaawiyi karin, waa qof ma garanaysa aysan talo gacanta asaga ugu jirin. taas ayaana muujinaysa kadib markii la yidhi caawa 7:00 saacadda London in prime ministerkii loo kaxeeyey xagga iyo intensive care-ka isbitaalka weyna ku yaala central London oo shalay galab lasoo seexiyey. waxay taasu ku tusaysaa prime ministerku xaaladiisu inay critical tahay, inay meel halis ah oo noloshiisu ay halis ku jirto ayay ku tusaysaa taasi. wararka haddaad dhuuxdo oo ma taqaanaa calaajiso erayada kasoo baxaya Downing Street number 10 amaba wariyaasha laftooda kusoo dustusaya waxay muujinayaan prime ministerku xaaladiisu inay critical tahay, inay khatar aad iyo aad u weyn ay lasoo daristay, noloshiisuna ay halis ku jirto. wax talaaho gacanta ku jira aan la arag. hadda waxay ka dambeeyeen ay tahay in dhakhaatiirtu taladiisa gacanta ku hayaan iyo ilaahay weynaa ee isaga untay inay taladiisa iyo noloshiisu gacanta ugu jirto sida ay dadko dhanba ugu jirtaba. waa tahay. marka waxaa jirtay galabtay maanta waa uu hadlay oo markii isbitaalka la geeyey waxa uu sheegay inuu weli roon yahay. hore waxaa jirtay inuu fariimo badan usoo diray oo dadka uu sheegayay xaaladiisu inay fiican tahay ay kasoo raynayso, laakiin calaamado kamid a calaamadaha cudurkana uu leeyahay oo qufaca iyo qandhada oo saa'id ah ay ku dambeeyeen, sidaas darteedna ay keentay in la geeyo isbitaalka ama laga maarmo. marka maxaa xaaladan degdega hadda keenay oo qeybta gargaarka degdega in loo gudbiyo maxaa keenay ayay warbaahintu leedahay? waxa la leeyahay horta sababta keenta waxay tahay xaaladiisa oo sii xumaatay. wararkan la sheegaya ah prime ministerku xaaladiisu waa roon tahay iyo taxadar baa loo geeyey meesha iyo wararkaasu maxamedow warar xaqiiqa maaha, wararka runtaana maaha, waa warar uun dadka qalbiga loogu dejinayo. laakiin waxaa cad prime ministerka xaaladiisu inay aad iyo aad u liidato, taas waa caddahay. waxaana aniga caddayn iigugu filan kow, ninka uu talada usii dhiibtay inaanu sabdigii kadib la hadal. labo, waxaa muuqata in isagoo xalay dhakhtarka la seexiyey oo laleeyahay maarata taxadar baa loo seexiyey in caawana 24 saacadood kadibna intensive care-ka loo gudbiyey. taas waxay ku tusaysaa prime ministerka xaaladiisu inay xaalad aad iyo aad degdeg ah ay gashay, xaalad aad iyo aad maaratay u liidata ay gashay. runtiina sida ay wax u jiraan saxaafadda siyaasiyiintuna uma sheegaan dadka ku harareysan prime ministerka ee la shaqeeya gacan yaryaashiisa, hadday tahay dhakhtarkiisa iyo hadday tahay lataliyaasha dhakhtarka, maantana waa la weydiiyey lataliyaha dhakhtarka lataliyaha u ah oo kula taliya istaalka galo, maantana waa la weydiiyey wuxuu ka gaabsaday prime ministerka uu ka hadlo
asagoo leh arrimahaas waa arrimo u yaala g p ga ama dhakhtarka khaaska ah ee prime minister kuule u yaala. Marka aan isku soo duuduubo waxyaabaha ilaa galabta ilaa maanta soo dhacayay ilaa xalay waxay muujinayaan in xaaladda prime ministerku ay tahay xaalad deg dega tahay, inay xaalad critical tahay. Ma garanaysaa in xaalad noloshiisu ay khatar aad iyo aad u weyn lasoo daristay, loona baahday in qalab lagu xiro. Meeshan la yidhaahdo i c u ga ama loo yaqaano intensive care unitka, waa meel qof aan iscaawin karin la dhigo. Qofku markuu miyar beelka yahay meesha la dhigo weeye, mashiin baa lagu xiraa, naqaska siiya, haddii ilaahdina jirka ka shaqaysiiya, qalabkaas ayaa lagu xiraa. Sidaan la soconnana maalmahanba waxaan maqlaynay dadkan coronavirusku aadka usoo rito, waxaa lagu sameeyaa kooma ayaa la geliyaa, si ma garanaysaa ay dhaqaatiirtu bal wax ka qabashadu ay isku dayaan. Taas lafteedu waa wax dhici kara in Boris Johnson kooma ay rabaan inay geliyaan, dabeetana bal isku dayaan in maaragta qalab inta lagu xiro keliyihii iyo beerkii iyo maskaxdii iyo ka shaqaysiiyo eeryada hawadii iyo u qaato, ma garanaysaa blood circulation-kii wixii ay shaqeeyaan. Taasna waa wax suurtagal ah, inkastoo wararku aanay maaragtay aysan saas u sheegaynin, aysan runtiinaba ahaynba dhaqanka in dowlad dowliga ah in saas maaragtay prime ministerka ama madaxda sarsare ee xanuunada noocaasu ku dhacaan ama shilalka gabagalaba in maaragtay aan xogta runta laga sheegin. Laakiin dadka niyadda loogu qaboojinayo, aniguse waxaan hubaa in prime ministerka ingiriisku ay xaaladiisu meel aad iyo aad halis ah ay u taagantahay. Waa tahay markaad eegtid, marka xaaladda sida aad sheegtay waxa ay u muuqataa mid ra-iisul wasaaraha xaaladiisu ay tahay mid aada halis u ah. Marka maxaa la gudboon oo la filayaa oo xukuumadda iyo dowladduba ay tallaabaha qaadi doonaan haddiiba ra-iisul wasaarihii xaalkiisa sidaa noqday? Kolle waxay ila tahay horta Dominic Raab ayaa wuxuu yahay kusimaha prime ministerka, asagaa meesha hayn doona. Kolle isku dhex yaac waa imaanayaa, walwal badanna waa imaanaya. Midda kalena maalmo dhowata markuu xanuunsanaa prime ministerka, warar soo dustusay xataa waxay sheegayeen in xisbiga conservativeka oo xisbiga ay kasoo jeedo prime ministerku, beryaha baxoogaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ka socday oo rag isu soo qadimayeen ay lahaayeen maaragtay prime ministerku hadduu soo noqon waayo in ma 1922 in arrimahaas lagu mashquuli doono ayaan isleeyahay anigu, sababtoo ah xaaladda prime ministerku sida noqon doontana lama garanayo, inuu kanka kici doono iyo inkale lama garanayo. Dadka heerkaa gaaraana inta badan sida aan ka warqabno maalmahanba aan soo baxayay way adag tahay inay kasoo kacaan cudurka. Runtiina waa nin weyn oo dee nin dadka da'da yar lagu dari maayo, waa nin konton jir ka badan, xaaladiisuna ay noocaan tahay. Marka waxaan anigu isleeyahay qiyaasayaa in maalmaha soo socda la arki doono xisbiga dhexdiisa guux iyo xuraansi ka dhex bilowda ciddii bedel lahayd sidii loo raadin lahaa. Waa tahay markaad eegtid, marka marxaladaha noocani oo kale ah dalka hadda ka hor marxalada sidaan oo kale ah dalka hore magu soo mareen? Kolle inta hadda anigu aan ogahay ma aanan maqal. Xanuunkiisu waa xanuun hadda maalintii 12-aad buu galay, maalintii 12-aad, maalintii 12-aad ayuu galayaa. Waa xanuun muddo hayay. Sawirkii ugu dambeeyey oo laga hayayna wuxuu sheegay in maaragtay uu xanuunsanayo, tala dhakhtarkiisa ka timid aawadeedna uu isbitaalka u aadayo ayuu sheegay. Marka runtii arrin aad iyo aad ingiriiska ugu cusub weeye oo taariikhdaadhow aanan ku haynin. Anigu inta aan xasuusto way isbedbedelayeen ra-iisul wasaarayaashu, laakiin wax maaragtay dhibaato caafimaad ay ka tuurta xilka ama downing streak ka wareejisay ma aanan maqal waayahan dambe. Maxamed, markaad eegtid qaabka wax u socdaan, maxaa kuu soo baxay oo ku aadan marxaladaha hadda uu marayo cudurkan coronaviruska? Maxamed, horta waxyaabaha maantay tirooyinka lasoo saaray ee ah in ma garanaysaa tiradii dhimashadu ay xoogaa ka yartahay tii shalay iyo tii daraad iyo tii maalmahanba ay ka yartahay. Ingiriiska adigu ilaa 400 iyo 500 ayaa meelahaas ay soo qoreen. Runtii Maraykanka iyo ayaa ugu badan, iyagana way ka hooseeyeen tirooyinkii maalmahan iyo Faransiiska, labada dale ugu daran weeye.
balse iyagana waxaanaan nambaryaha bacarabaabin ama aanaan meesha soo dhigin labada dale, dalka Belgiumka iyo waddanka Netherland oo iyaguna tiro ahaana waddamadan ka yar. Tirada Netherland adigu ilaa 17 milyan meelahaas ayaan filaya inay tahay. Belgiumkuna waa adigu 11 hadday u badato. Waxay tirada dhimashadoodu aad bay u badan tahay, waana joogto. Oo runtii markaad u eegto tirada shacabka waddanka iyo qaabka ay u dhimanayaan, waa joogto aad u fara badan. Inkastoo saxaafaddu aysan marbaaysan saa looga hadal, haddana marka aad eegto runtii su-aalo kale waxaa jira ay dadka maaragtay arrimahan xogta ka haya ama la socdaa ay leeyihiin waxaaba laga yaaba inaan runta tirada laga sheegaynin, sababto hadda wiigi waxaa la joogaa lalahaa Yurub tiradu cirka isku shareeri doontaa dhimashadu aad bay u badan doontaa lalahaa. Taas waxyaabaasoo dhan waxay muujinayaan xataa in maaragtay la doonayo in dadka ay la dejiyo oo laga yaabo xataa tirada inaan run laga sheegaynin, laakiin geeridu aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxaad ka dareemi kartaa communitiga Soomaalida oo saacad walbaba aad tacsida taallaho ay magaranaysaa social mediaha aad iyo aad u fara badantay. Marka waxaad arkaysaa maanta maraan xoogaa banaanka u baxay, waxaan soo maray meelahan meydadka iyo waxaa meel noo dhowo meydadka iyo waxaa la keeno laga qaado, runtii saraatiiqda meeshaas taallahay waan fajacay, aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Marka waxaa muuqata tiradu inay dhibashadu inay aad iyo aad u fara badan tahay. Runtiina magaalada anigu hadda aan jooga Sheffield waa magaalooyinka waxay ka mid tahay aafadu aad iyo aad u gaartay, Ingiriiskana magaalooyinka ugu daran bay ka mid tahay. Marka runtii maxamedow cudurku soo taray, laakiin waxaa laisweydiin kara waxa ay tahay maxaa Soomaalida ku badiyey dadka u dhimanaya cudurkan coronaviruska oo la ogsoon yahay community ahaan Soomaalidu inay aad ugu yar yihiin marka loo fiiriyo dadka ku nool waddankan, laakiin dhimashada ay meel sare uga jiraan. Runtii anigu maxamedow saan kuu sheega galabta mar baan xoogaa yar baxay oo jimicsi iyo lagu baxsi u baxay, waa la sheekaysanayay. Waxaad u malaysaaba inay dadka Soomaalida intooda badan aanay u dhigan daloolin arrintan, fahamsanayna iyagoon waxa xaaladda fahamsanayn ayay haddana waxay ku darsadeen inaanay saxaafaddaba la socon ama aanay wararka iyo wacyigelintan 24 saac ay Soomaalidu telefishinadeeda iyo mataqaana annaguba aan halkaa kasoo daynayno inaysan dadku si fiicanba aysan ama u dhuuxin ama aysan u dhegaysan ayaad u malaysaa. Dad Soomaaliyeed oo aan la hadlay anigu balan xoogaa xog iyo wax raadinayay, dadku ma wacyi gashna, dadku khatarta iyo marxaladda iyo heerka ay taagan tahay daday ka dhaadhacsan tahay ma aha. Taas ayaanan filayaa, iyo iyagoo taxadar la-aan ah kow, iyadoo mataqaanaa xog ogaal la-aan ah waxyaaba noocaasa isugu tegay, iyo iyadoo dad badan maanta nin hadda ka yimid maaragtay dhinacaas iyo Soomaaliland galabta waxay ugu lahaa dadku waxay aaminsan yihiinba cudurkan cudur gaalada loo soo diray inuu yahay Soomaalida aanu karin ama qof muslimaba uusan ku dhacaynin. Marka waxaad arkaysaa ay u noqdeen dadka halista ugu badan ee cudurkan ay haleeshay Soomaalida, wacyigelinta ku aadaneed in aysan cudurkan gaalada loogu talagalo muslimiinta loogu talagelin oo culimmadu ay bixiyeen sabab u noqon kartaa? Aad iyo aad, aad iyo aad, haddayba jiraanba anigu culimmo dhahays hadday jiraan cudurkan gaala loogu talagalo Soomaali shaqo kuma leh iyo muslimiin shaqo kuma leh, waa marin habaabin, waa arrin marin habaabina, waa arrin aan runta laga sheegin. Cudurkanu iska daa adigu bini aadamkii xoolihiiba ku dhacayaa. Haddeerta waxaa la ii soo sheegoona xog ku helay in dhinacan kiilka shanaad hawdka Soomaalidu xoolaha u daaqaan in maaragtay dadkiina ay ku dhacayo cudur ay yidhaahdeen waa oofwareen oo dadka sababada kaga dhacaya, xoolahana ku dhacayo khaasatan ariga riyaha ah iyo geelaba ku dhacaya oo laleeyahay maaragtay waa sabab nooci sababkii maaragtay xoolaha ku dhici jiray ama ariga ku dhici jiray ah. Waxaa la ii soo sheegay geela xataa inuu cudurkaanu u fiday. Waxaa kaloo lasoo sheegay xoolaha waddamadan qarbiga ah ee zooga iyo meelaha xoolaha lagu xanaaneeyo ku jira inuu qaar ku dhacay. Maanta waxaa runtii meelo badan lasoo dhigay shabeel uu ku dhacay cudurkan. Marka iska daa adigu bini aadamkii xataa cudurkan xoolihiiba u gudbi. Marka hore waxaa naloo sheegay in cudurkan uu kaba yimidba xayawaan uu ka yimid oo hergab xayawaan ku dhacay uu ahaa.
midda kale khatarta cudurka waxaa ku cadaynaya wadamada sacuudi arabiya magaalooyinka ay jidda kamid tahay waa la xiray, gebigeedaba waa la xiray, badduu baa lagu soo rogay, wadanka imaaraadka badduu baa lagu soo rogay, geeridu cirka isku shareertay, dadku ku dhacay waa bateen. Marka muslimiinta wuu ku dhacaa, waana ku dhacay, wuuna laynayaa. Wadamada ugu darane waxaa kamida wadamada khaliijka, waxaa kamida wadanka iraan oo eber uu ka dhiga dadkii. Marka waxaa dadka in loogu sheekeeya maaha, cudurkaanu cudur jira weeye, 180 dal buu ku dhacay oo wadan uu dhaafay lama arko. Mar walbana marka dambaysa marka la eego warbixino cusub ayaa hadda waxa ay kusoo kordhayaan xaaladda ra-iisul wasaaraha wadanka Britain, waxaana la leeyahay ciidamo aada u badan ayaa si amniga ay u xaqiijiyaan hadda waxa ay la geeyey xarumaha muhiimka ah si dadku aysan u argagixin oo aysan dhibaato u dareemin, maadaama la leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson waxaa la geeyey xarunta qeybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka uu ku jiray, taasi oo keentay in qaar kamid a shacabka ay walwal badan muujiyaan oo ay qaarkood banaanka usoo baxaan. Laakiin wararka ayaa waxa ay sheegayaan in goobaha qaar ciidamo la geeyey si amniga ay u xaqiijiyaan oo dadkana ay u dejiyaan u muujiyaan in dhibaatadu inta ay dadku malaynayaan ay ka hoosayso. Injineere, markaad eegtid xaaladda ra-iisul wasaaraha ilaa iyo hadda maxaa ugu dambeeyey? Maxamedow, ra-iisul wasaaraha wararka la sheegaya waxay muujinayaan runtii inuu miyir tegey, miyirku inuu miyirkiisu joogin, oo warka ay ka sheegayaan dhowrna Israel uusan sax ahayn. Meeshana waxaa loo geeyey in ma garanaysaa qalab lagu rakibo. Runtiina waxyaabahaas waxay sii cadaynayaan maaragtay ciidamo in maaragtay magaalada London lagu soo daadiyey, runtiina dadka niyadda loo dejiyo, ciidanka qalabka sida la tuso, walwal badan baa jira. Prime Ministerka xaaladiisu inay kasii darayso in ma garanaysaa uusan maaragtay isagu kontrolku ama mataqaanaa wax dareena uusan lahayn. Runtiina laisleeyahay ma garanaysaa xaaladiisu inaanay kasoo reyn karaynin. Sidaan la soconana waxaan jeclaan lahaa daawadayaasheeda inaan la qaybsado cudurkan coronaviruska la yidhaahdo, sida loo sheega, ama COVID-19 cudur dawala maaha, kahortag uu buu leeyahay, maaha wax dawaa male. Qofku kahortagiisuna waxa weeye qofku inuu gacmaha iska mayro ilaa 20 second, inuu ma garanaysaa saabuun iyo biyo kulul ku mayro, inuu ma garanaysaa qashinka waxa uu isticmaala sida baalaha sanka uu isticmaala iyo tishuyada laysaga tiro wax iyo waxaas oo dhan layska tuuro markiiba, in ma garanaysaa nadaafadda aad iyo aada loogu dadaalo ayuu leeyahay, kahortagaasuu leeyahay, laakiin ma laha wax dawa ah. Warar waxaa jiray ay maaratay mareyk xagga Mareykanka yimid oo ah dawadan la yidhaahdo calorokinka oo ah maaratay dawada malaariyada inay wax ka tarto, arintaas ilaa hadda lama xaqiijin, balse waa la sheegay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dadka u bahalka ku dhacaa inay iska ilaaliyaan ibuprofenka kaniniga la yidhaahdo iyo mataqaanaa anfilka, labadaasba in layska ilaaliyo oo aan lagu degdegin, maadaama la sheegay dadka dhintay intooda badan inay yahayeen dad isticmaalay alaabtan. Waxaasoo dhan baaris cilmiyaysan looma hayo, lama hayo waxyaabo ma garanaysaa. Runtii la dhihi karo waa 100%, laakiin waa mala awaal iyo shaki laga qabo weeye cudurkaana wax dawa bale. Maxamedow, waa tahay injineere, markaad eegtid xaaladda ra-iisul wasaaraha oo kale, maxaa keenay iyadoo la ogsoon yahay in 10 beri hadda ay kasoo wareegtay markii cudurkan calaamadihiisii ugu horreeyay lagu arkay, baaritaankana lagu sameeyey, ra-iisul wasaaruhuna muddadaasi uu gurigiisa ku sugnaa, in haddii xaaladiisu sidaasi ay tahay in mar hore isbitaalka la geeyo oo xaaladiisa isbitaalka lagu dabeebo, maxaa ka hor istaagay? Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan maxamed, waana ku mahadsan tahay su-aashaas. Sideedaba xanuunka kani wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo incubation period. Incubation periodku waxa weeye waa xilliga qofka uu qaado oo uu ku dhaco iyo xilliga uu soo baxo oo uu qofka ku soo baxo soo karo, oo macnaheedu yahay xilliga uu dareemo qofku inuu xanuunsan yahay, xilli baa u dhexeeya. Marka xilliga aad qaado waxaa la yidhaahdaa 2 maalmood ilaa iyo 4 iyo 10 maalmood inta u dhaxaysa
ayuu qofku sidi karaa asaga oo aan wax xanuunu ku soo bixin. marka waxa weeye waana waxan waa duray wuxuu waxay ku bilowdaan duray duraygaasoo marka dambe sii xumaada. runtiina waxaa muuqata xilligii incubation periodka prime ministerku wuxuu soo dhaafay markii uu dareemay inuu ma garanaysaa qufacayo inuu hindhisayo in maaragtay hergabku hayo. markii dambena waxaad dareemaysaa maalmo kadib in aada neefsan kari weysaba oo neefti kugu adkaa. markaas weeye testiga marka lagu sameeyo qofka duriga uu ku dhaco la eego ayay ogaanayaan temperaturka qofka. markiiba waxaa ka cayaba casaabadaada xagga maaragtay heerkulka jirkaaga ayaa kor ku dhacaya. cudurkan markuu kugu dhaco maxamed, heerkulkaagu wuu ka cayaa, taas ayaana keenaysa markiiba in la garto inuu cudurkaanu coronavirus yahay, maadaama uu duriga kale maaratay ka mataqaanaa ka casaabad kulul yahay. waxaa jirta horta sideedana cudurka coronaviruska la yidhaha, waa magac guud coronavirus. coronavirusku cudurro badan baa ka baxa. waxaa ka mid ah cudurkii SARS la dhihi jiray ee 2005-tii dadka badan ku laayay. waxaa ka mid a durayga ka mid a waxaa ka mid a durayo kala duduwan weeye oo qofka hadba si ugu dhaca. duraygu waad aragto, mid waxaa jira qufac aada u fara badan leh, mid waxaa jira qofka madaxa kaga dhaca, mid curaha kala gooya ayaa jira oo halkaas maarata cura xanuun badan leh ayaa jira. marka waxoo dhan magaca kore waa coronavirus, laakiin magacyo kale kanna waxaa la yihahdaa COVID-19 baa la yidhahdaa. waa duray ka edab daran, duryada hore aan naqaanay, ka halis badan. aanan u jeeda maanta inuu prime ministerka waddanka ingiriiska aafada uu ku dhigay la seexiyey caawana loo dhaadhiciyey intensive careka ama meesha gargaarka degdega ah. qofku marka aanu wax alla wax maarata dhaqdhaqaaq uu samayn karo, hawada isagu qaadan karin, haddii ilaahay idinka leeyahay noloshiisu ay halis xun ku jirto, ayaana intensive careka qofka la geeya. qof intensive care la geeya waa qof taladii faraha ay ka baxday oo mataqaanaa aan wax kale aan qabsan karin. waa tahay, laakiin injineer waxaa la leeyahay xaaladdu ra-iisul wasaaruhu way sii xumaatay. micnaheedu marka waxay tahay in markii horeba ay xumeed, laakiin hadda ay kasii dartay oo aad usii xumaatay. marka warbaahintoo kale waxaa la iska weydiinayaa, markii hore maxaa diidanaa in sida xaaladda ra-iisul wasaaraha si toosan loo galo oo aan la dhayalsan? marka ma loo arki karaa in la dhayalsaday oo markii hore cudurka sida ay tahay dhakhaatiirta iyo dadka la taliyaashiisa aysan u abaarin? waa su-aal aad iyo aad u fiican maxamedo, waanaad ku baasantahay iyadana. runtii horta cudurkan laftiisa ayaa waxay tahay karakteristik cajaa'iba leh. cudurkan kahortagiisu iyo iska dhicintiisa ubuu leeyahay, marxalada kala duduwanna waa soo maraa. cudurkan mar hadduu daadego neef mareeka u degdego maxamedow, wax laga qaban karaaba iska yar. prime ministerka inuu cudurka qabo 10 cisho ka hor baa lasii sheegay, covid 19 ka hor baa lasii sheegay, asagaana sheego cudurkiibaa igu dhacay, waa la baaray, cudurkiibaa ku dhacay. mushkiladda meesha taalla waxay tahay dawo mare. mar haddii lasoo xaqiijiyo oo layidhaha cudurkii COVID-19 waa kugu dhacay, dawo mare, la tacaal buu leeyahay. iyo mataqaana waxaaba laga yaabaaba annaga waxyaabaha dadkaga soomaalida ay isagala tacaalaana ayaaba ugu fiican baan anigu isleeyahay, sida sanjabiisha iyo maarata waxyaabihii maarata laysku uuminayay iyo waxyaabaha maarata lacabaya kulgeed kuleelka iyo maraqii iyo waxyaabaha maarata difaaca jirka adkaynaya. balse waxaad u malaysaa prime ministerka ingiriiska waxbaa u dheer asaga uu annagoo dhan nagaga duwaya, dadko dhanba kaga duwan yahay. waa prime minister mas-uuliyad kalaa saaran, culays fara badan baa saaran, dal dhan buu mas-uul ka yahay, hogaan dhan buu hayaa, culayskaas baa saaran. qaladka uu sameeyey, hadduubay qalad sameeyey, anigu waxaan isleeyahay waxay tahay in markii isbitaal mataqaan xanuunku ku dhacay inay markiiba inuu isbitaal aada ay ahayd oo uu shaqadaba iska joojiyo. laakiin shaqada lafteedu energy fara badan bay kaa qaadanaysaa, difaaca jirkaaga mataqaana caafo ayaa gaaraysa. marka waxyaabahaasa waxaa laga yaba inay isugu darsameen shaqada uu habeenka odhan soo jeedo oo maaratay xil baa saarane xilka kasoo dhalaalkiisu in ay tahay waxyaabaha keenay inuu cudurkan kusii xumaado ayay u badanta saan anigu isleeyahay. shirarka isagaa hogaaminayay intaanu isbitaalka gelin, inkastoo maaratay uu xagga qadka social media iyo ku hogaaminayo television aysan meel isugu imaanin iyagoo dhan wasiirada iyo maaratay social media lagu wada xiriiray, haddana anigu waxaan isleeyahay arrimahaas ayaa isaga usii dheeraa. shaqadaa saa'idka uu hayay, culayskaas faraha badan ayaa hayay, taas ayaana keentay xanuunku inuu kasii xumaado
oo xaaladdu ay heerkaa gaarto. Maxamed, laakiin warbaahinta oo kale hadda waxyaabaha la isweydiinayo oo sida tooska loo tabinayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha markii uu soo diray fariinta oo bulshada uu soo gaarsiiyey oo xaaladdiisa caafimaad uga hadlayay, ma uusan jirin hadalkiisa ma kala googo'nayn oo hadal toosan oo isku xiran oo ay ka muuqatay inkastoo wejigiisa laga arki karay in xanuunka uu ku hayo, laakiin haddana qufac iyo kuma dhex jirin codkiisa. Marka in xaaladiisu ay sidaas degdeg ah uga soo darto maxaa sababa ayaa laisdhihi karaa? Horta runtii maxamedow dad xasuusta sawiradii maalintii ugu horreysay ee laga soo saaray markuu sheegay xanuunka inuu hayo waa ka muuqata xumaddu. Wejigiisu waa gaduudnaa, haragiis maqaarkiisa waxiis wuu bedelnaa, way muuqatay nin xanuunsan oo tacbaana inuu yahay. Laakiin dee waxaa wadgataa xil baa saaran oo saan kusoo sheegaba howlaa laga rabaa, wax shaqaa laga sugayaa, shaqaa laga sugayaa maaha reerkiisa keliya shaqada kama sugayaane, dowlado badan baa shaqo ka sugaya, maaha xataa ingiriiska keliya, meelo badan baa shaqo ka sugaya. Marka culayskaas isagoo jiro, haddana wejigiisa waa la arkayay, xumaddu waa ka muuqatay, xanuunkaana wuxuu leeyahay xumad aad iyo aad u kulul. Waxaa garan kara oo keliya qofkii hadda ka hor ay malaariya ku dhacday wuu garan karaa xumad aad iyo aad u kulul bay leedahay. Marka way muuqatay runtii rag dhakhaatiira oo qabiiro ah oo ruug cadaa'ina waa u joogaan, oo hadday ahaleen dhakhtarkiisa qaaska, hadday ahaleen la taliyaasha caafimaadka uu haysto way joogaan. Marka anugu waxaan isleeyahay la tacaal kuma yara oo dee waaba prime minister oo wax walba lala daba taagan yahay weeye, balse waxa weeye maxamedow laba midba waa dhici kartaa oo in xilligiisii ajashiisa ay soo gashay oo waqtigiisii uu soo galay waa wax dhici kara. Intaas inkastoona hadda aanaan dhihi karin, laakiin marka la eego marxaladda hadda dalku uu marayo iyo qaab ahaan meesha ay wax ku socdaan markaad eegtid, oo dad badanna hadda ay sugayaan bal xaalku sida uu noqday iyo waxa isbedeli kara mar haddii ra-iisul wasaarihii la leeyahay xaaladdiisii way sii xumaatay oo cudurka calaamadihii uu ku hayay way kasii dareen, maxaa laga fili karaa bulshada dareen nuuce ah ayay arrintaasi ku celi karaan? maxamedow runtii bulshadu mar hore kadib markii xalal la sheegay in prime ministerka dhakhtarka la geeyey, dareenku dadku waa iswada bedelay. Dad badan aan la sheekaystay oo ingiriis dad cadaanka ah aan la sheekaystay runtii aad bay uga yar xumaadeen in prime ministerkii dhakhtar la geeyey. Wax lagu farxa ma ahayn, dareen baa wada galay. Waxa uu dhakhtarka la galay wax sahlinaysa ahayn, wax cudurkaana hadda prime ministerka maaha dadkii dhanbuba jafaya oo safmareen weeye. Cudurka waa cudur safmareena, cudur aan cidna cafinayn weeye. Saddex jir baa ugu yar baa la yidhi dadka ku dhintay. Waagi hore waxaba la lahaa dadka waayeelka unbuu cudurkaanu bartilmaameedsanayaa, waxa weeye inuu maaragtay kuwa yaryarna aanu dhaafaynin waa soo baxday. Marka runtii dareenku dareen fiican maa hadde ninkii hogaamiyihii dalka oo maaragtay dhakhtar yaallo oo haddana hadda la yidhiba waxaba la dhigaba meesha gargaarka degdega intensive care baaba la geliyey, taasaaba iyaduna waxay tahay cabsi kaloo hor leh. Marka Boris Johnson arrintiisu arrin runtii aad iyo aad halis u ah ayay u muuqataa, wararka siday sheegayaanna ama laga dhandhansan karaba waxa wararka la sheegayana saas ayay muujinaysaa. Maxamed Inere, marka aad eegtid ugu dambeyn warbaahinta si aad ah ayay caawa u tabinayaan xaaladda ra-iisul wasaaraha, jidadkii qaar waa la xiray oo weliba isbitaalka iyo meelihii ku dhowaa hadda waa la xiray oo ciidamo ayaa la geeyey. Marka balqaab ahaan markaad soo koobtid qaabka warbaahintu ay u tabinayaan arrinta iyo warbixinada ugu dambeeyey ee ay gudbinayaan, maxamedow warbaahinta ingiriisku isku mid maaha, warbaahintu waa kala duwan yihiin. Kuwa conservativeka ahi waxbay wa wanaajinayaan oo ma sheegayaan in arrintu ay taagan tahay, laakiin qolooyinka kale warbaahintu runtii aad bay uga dayranayaan in maarata Boris Johnson xaaladiisu ay xun tahay. Dhaqdhaqaaq militariga magaalada London lasoo geliyey, awalba waxaa la magaalooyinka militari baa lagu daadinayaa, ilaa hadda boliisku wuu ku filaa marxaladda, inkastoo dadkii weli guryaha lagu celin kari la-yahay, dadkiina qaati billaahi bay joogaanoo guryihii lagu jiray runtii qaati billaahi baa la taagan yahay. Caruurtii faamiliyadii waa la ysku kor baaba'ay,
runtii dadka maaragtay mar uun ilaahuna dhaafi bay taagnaayeen. Saaka maraan dukaamada aaday, runtii dukaamadu way soo buuxsameenoo dadku xataa waxay marmarsi ka dhigaan guriga kasoo baxaan dukaamadu. Haddaad aragta kiyuga iyo laymanka lagu jiro, runtii wax aad iyo aad loola yaabo weeye. Marka wallaahi xaaladdu aaday u adag tahay maxamedow, aad iyo aad ayay u adag tahay. Mana muuqata inay kasoo reynayso, inkastoo dadka niyadda loo dejinayo laleeyahay laba asbuuc kadib waa kasoo reyn doontaa, xaaladdu saa waa iska soo bedeli doontaa. Laakiin dadku iyagoo awalba moral ahaan iyo maaragtay niyad ahaan, dadku maaragtay shaqo aan la aadaynin, dhaqaale burbur badan uu jiro, waddankii dhammaacay fadhiid noqday, waxyaabahaasoo dhan iyagoo jiraan haddana ayaa waxa weeye prime ministerkiiba ayaa maaragtay hadda intensive care la dhigay. Arrin runtii qaluubta dadka waddankan ku nool ee Ingiriiska u fiican maaha. Walwal badan baa hadda jira, waxaa laga fakerayaa tolba prime minister kala imaan doona, maasee wax noqon doonaan, qaabkee wax loo soo xuli doonaa, tolba soo wana hagaagi doona, isagu masoo wanaagsan tolba soo noqon doona. Su-aalahaasaa dadka maskaxdooda iyo qaluubtooda ku wada wareegaya. Marka arrintu maxamedow arrin runtii aan maanta caawa aad loo qiimeyn kara maaha, balse waxaan ogaan doonaa sida ay berri iyo saa damba xaaladdu noqoto. Maxamed injineer axmed warsame abtidoon, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa daawadayaal barnaamijkan oo aan ku eegaynay xaaladda degdega ah ee kusoo korortay waddankan Britain, isla markaana ra-iisul wasaarihii waddankan la geeyey qeybta xaaladda degdega ah ee isbitaalka uu ku jiray, isla markaana hadda la leeyahay calaamadaha cudurka coronaviruska oo ra-iisul wasaaraha haleelay isbitaalkana loo geeyey ayaa aad u sii xumaatay xaaladiisana sababay in qeybtaasi oo marka hore ku jira laga soo wareejiyo oo qeybta la geeyo xaaladda degdega ah si halkaasi loola tacaalo. Waxaana rajeynaynaa in ay soo wanaagsanaatay insha allah haddii ilaahay yidhaahdo. Aad ayaan kugu mahad celinayaa injineere daawadayaal, intaa barnaamijka ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.